shirkadda ayadoo arintaas marka ka duuleysa ayay waxay sameysay macaamiisho dhan ay fariimo u dirtay. Fariimahaas waxay gelinayay qofka markii loo diro marka haduu fiiriyo lacag haduu san ahayn ma fiirinayn uu ka soconay. Kadib nici waa sii batay. Shirkadda marka lay arintaas dib u fiirisay waxay go'aansatay in cod ay saaraan. Hadda qof kasta markuu qof u caayo codaa ka horeeyo awal waxay ahaan jirtay gabay iyo qur'aan iyo duco ay ahaan jirtay way ka saareen si dadka hantidooda loo badbaadiyo waxaa laga dhigay cod. Codkaas markii la soo koobo maxay tahay? Codkaas waxay gelin waaye dadka Soomaaliyeed waxaa loogu digaa in aysan jirin qof wakiil uga ah shirkadda Hormuud oo ay ilaalisadaan lacagtooda. Qof hadduu soo waco yiraaho biinkaagii waxaaga noo sheegaysan isaga sheegi. Mudane Guddoomiye, iyadoo arrintaas socota ayaa taariikhdu markay ahayd 7/10/2023 eedaysanayaashan labada ah iyo midka marxuumka ah oo ku dhintay xabsiga dhexe xamar taariikhdu markay ahayd 12/11/2019 maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay intaan maxkamadiisa la qaadin. Waa shabakad marka saddexdaas waafi qofka aqoonin waa application shirkadda Hormuud ay iska leedahay oo kuu sahlaya laftaada inaad ka maaranto si online ah u isticmaasho. Waxaa arkay qof dibadda jira oo dibadda ku ogeyd inuu EFC kuu soo diro. Waxaa arkay qof dibadda jira inuu account kuu soo diro. Waxa sahlaya applicationka waafi waa EFC-gaagi ayaad maamulo kartaa. Waxaa maamulo kartaa account-kaaga. Waxaa sidoo kale ka maamulo kartaa inaad xawaalad wax ku dirto. Awal xawaalada la tagi jiray saasa lacagta loo diri jiray. Hadda applicationka dhexdiisa ka diray xawaalad. Waxa kale ugu muhiimsan oo ku anfacaya waafi waxa waa mudan Guddoomiye, inta aadan qofka lacagta u dirin wuxuu ku xaqiijinaa magaciisa saddexan. Magaciisa saddexan uu kuu soo diraa wuxuu ku leeyahay qofka u diro sida hebel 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 waa. Adoo og oo xaqiiqsadaa diray. Waafi marka applicationkaas waaye waafi marka soo dejiyeen waafigu muxuu u baahan yahay marka wuxuu u baahan yahay in SIM card lagu xiro. SIM card-ka iyo waafi si la isugu xiro waxaa qasab ah in kood lagu soo diro oo la xaqiijiyo qofka SIM card-kaas isticmaala inaad adiga tahay in kale. Koodkii aan maamadii u soo dhacay waxay dhaheen maama koodkii noo soo diray. Koodkii aan loo soo diray way geliyeen automatic waxay la wareegeen simkaarkii maamada. Maamada markay la wareegeen maxaa marka qasab ah? EFC-gii dhiman waxaa dhiman account-kii dhiman password-adooda in la helo. Way u saxsaxdeen. Way sireen xabadkii dhulka ugu hayeen muddo ay khadka ku hayeen way ka sirsirteen waxay ka heleen lambarkii password-kii EFC-ga ka heleen. EFC-ga lacag yar ku jirtay arkeen waxay ogaadeen marka maamada inay jajaban tahay oo code kasta ay soo sheegi karto. Waxaa la weydiiyay hadana account-kii ay sheegtay sidaas gudaha loogu galay account-keeda ay ku arkeen lacag 10,000 inay ku jirto iyo dheeraad. Wili marka khadka ku hayaan waxay bilaabeen marka inay lacagti gadiyaan. Way qaybsadeen 1,200 sida hadda eedaysanaha maxadarka joogo labaad uu sheegay lacagta ku soo aaday wana ay kasbidu ku dheelay waxna kama uusan helin. Sidoo kale iPhone-uu ku gatay, iPhone 14-uu ku gatay. Eedaysanaha kale oo lagu qabtay muxuu ahaa ee Hormuud. Hormuud uu tagay. Qaybta Xamarweyn uu tagay, lacag uu la baxay, Trebian uu tagay. Trebian marka xarun kale ka weyn waa. Sidaas ayaa lagu qabtay eedaysanaha koobaad isagoo nisa ka tirsan oo shaqal qaran lahaa oo la rabay inuu ka shaqeeyo amniga magaalada ayuu wuxuu u soo jeestay inuu lacagaha la dhaco uu ka soo bixiyo akoonada muxuu ahaa shirkadda Hormuud ka soo bixiyo. Mudane Guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago $1,202 oo ah lacagta lagu qabtay eedaysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo. Mudane Guddoomiye, inta aan maamada la dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda seef ah oo akoonna ku xaxayran $1,202 waa tan hadda lahaayo maxkamad u soo gudbinay $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa $1,219 somnadee ku xayiran tahay iyo $1,025.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta lahaayo ee inta totalka waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka mudan Guddoomiye waa $5,706.25 ayaa ku maqan eedaysanayaasha. Sida ku cad statement-yada Salaama Bank, xarraan inay maxkamaddu aragto. Hadaba mudan Guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunication-ka lead gareeya ama hoggaamiya
وقت بدن الصومالية كسر الشقيس إلا هذا كسر الشقيس مدفق أو حتى بربركي الدجال الذي كسر الشقيين يسي الصومالية أنا أي كهر مرسيس لأن كتلكومنيكيشن كباهيها أي كه قبترتي سيدا درت أي دتك الصومالية وأمينين لعجوه هذه كدر سدين إنفستمنت كوسا ماستين سيرفيس أي بحيان أو استعمالان شبكة دان إذا سنياش أو متك مرحوم كه وحي وجود تلاجلين إن شركة أيجا استعمالها يوم جاء أي دتك كده عن تاسو معنى هذا أي تهي إن دتك أي شركة دي أي كلا نمبالمان أما أي كلا شكيان مر هذا سيدا دعانا وحق سارة إيش شركة دي سمعت دي يوم جاء أي كرامة دي كلها هي سوماليا إيه سيدا وكل هنتي دي سوماليا دي كل جرت أي هين مدن قدو مية قرص ولا المحكمة ده شرفت له سي أرين تاسلو أبو باخصده وحن محكمة ده سي شرف له وقع سنة يا إن تلاوة عد كقادو إذا سنياشة sidoo kale ay ku xukunto 5,766 oo maamadaas wili jirka lagu wada ay leedahay ay si ciyaar ugu qaateen ay wanaagsan bid ku dheelay mid kamida maxkamaddu waa maasantahay